iyo 2016-kii dagaalada ugu cuslaaba ka dhacay waxa weeye ciiraf weyn Sacad Yunus iyo Bahaw dhaxeeya haya Birigal Smirnoff jiray waa arrimo siyaasadeed iyo waxa weeye laba beelood oo waxa weeye in waxa weeye dagaalada un baa loo arki jiray waan gaas haya haya en maantana waxa weeye ciiraf weyn waa tii wax ka dhaceen wixii baa isku geeyay una waxa barta iga soo baxday in waxa weeye dagaalkan waxa weeye bari ka socda ee habar jiclo iyo habar yunis ee uma baha iyo sacad yunis ee ka dhaxdhaca mar walba in waxa weeye markay wax dhacay markay dhacaana arrimo siyaasadeed keenaan iyo xaalad siyaasadeed taagan maanta waxa weeye dagaal baa waxa weeye weynagoogo dee xuduudkeenu ciidanku xuduudkeenu joogaa xuduudkeenu joogaa waxa weeye isagoo 20 kilomitir jira waxa weeye degaano ka tirsan xuduudka Soomaaliya ama xuduudka Habar Jeclo maanta ciidanku joogo lagu gubayo waxa weeye marba waxa weeye lagu soo xadgudbay aan ciidanku ay lahaayeen abarna ma haysano iyadoo dee markaa waxa weeye aanu aragnay waxa weeye inay waxa weeye arrimo siyaasadeed oo waxa weeye uu ka dan leeyahay ninkani oo Habar Jeclo dagaalka doonaya inuu waxa weeye ma bari waxa weeye dagaal waxa weeye uu ka abuuro inaguna waxa weeye Habar Jeclo hadaan nahay waxa weeye aynu faahfaahinay ninkan Muuse Bixin badankii ayaa waxa weeye isagoo waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha waa ninkan noo aasa wey ninki baynu inteeda kursi waxa weeye saarnay aanu noo talay una hogaami waxa weeye bulshada laayay ee dadka laayay ee waxa weeye dagaalkii 49-kii riday hadaba garateen warniyo isaga qurunta isma sheegaan waxa weeye Soomaaliland runta isma sheegto ninkan noo aasa ayaa waxa weeye maanta waxa weeye la doonayaa weliba isagoo ciidanka qaranka iyo waxa weeye ma garanaysaa Soomaaliland oo qaran oo waxa weeye tukarak fadhida soo jibiyay in maanta waxa weeye maryaha lagu qabto oo la yiraahdo waxa weeye wala ilaalinaya oo waxa weeye la difaacayaa wa alaykum salaam ya suru alaykum salaam buu hodlayo baad arkaysaa wixii naga haystay haddana waxaad moodaa inay dad waxba fahansanayn dad la baabiirayn oo nabeenayn la socdo bal ku socdo ha inaadara waxa weeye marka waxa weeye reerka siyaasigiisu xumaado waxa weeye uu noqdo calooshii u shaqeystay ama waxa weeye qof lagu guuro oo fuliyadana reer kale waxa weeye da khilaafku waxa weeye waa wajirayaayo waxa weeye dadku waa kala tafaraaruqayaan hadaba garatay maanta waxa weeye siyaasiyiinteena iyo waxa weeye dadkeena hoggaamiye leaderkeena waa dawladdeena ugu jira ayaa waxa weeye kow ka ah waxa weeye lagu adeegtaa hadaba garatay waxa weeye waa dadan cidna wax iska oran karin inna waxa weeye ma garanaysaa aan dee mas'uuliyadeeda iyo waxa weeye maslaxada dadka ee reer walba maslaxad buu leeyahay iminka ina biixi weynu codaynay hadaba garatay inaga soo saarnay waxa weeye Habar Jeclo uu la dagaalamay si ganacsi uu la dagaalamay si bareera oo waxa weeye beegsiyana uu la dagaalamay waa ka waxa weeye dagaalka dhiiqada ah ee waxa weeye niqaabka loo soo xiray ee waxa weeye aynaan garanayn meel uu socdayna gelinaya maantana wuxuu bilaabay inuu yiraahdo waxa weeye isaa la dagaalama sidaynu nahay inagu waxa weeye askar isaga u shaqeysa war waxa loo baahan yahay in reerka la difaaco oo laga difaaco waxa weeye nidaamkan waxa weeye ma garanaysaa inagu markii hore meesha keenay oo waxa weeye in kursiga ka qaadno oo waxa weeye maanta wadanku ku badbaadi karaa food buu ku badbaadi karaa iyo doorasho la qabto wax kale oo waxa weeye aniga ilaama aho badbaado ah inay jirto waa in waxa weeye dadka ma aaminsan tahay maadaama dhalinyarada iminka markaad boor ama eegto ama gabeli oo kale maalin loo taxaaji xaraaba soo daayay gobolkii gabeli waxa baarlamaanka la hor dhigayaaba inuu gobolka 7-6 noqday Soomaaliland waxay soo diyaariyeen kheyraadkiisi iyo wixiisii oo dhan inagana kuweyni dagaal inaynu isduliyi qori 20-jirkeen iyo 16-jirkeen 17-jirkeen uu dhintuu qaato inaynu sodokaasni dowladda dhamaysay lacag baa la bixiyey waxalba waa la bixiyey inagana kuweyni rasaas baa loo diraya marka ma kula tahay inaynu nahay dadaan nolosha mustaqbalka fog ka fakaraynba wayd dawayd meedaragtay dadan dhiman boodi inaad rawaye deegaankan waxa weeye gobolada bariga hortaniyo waa dadku waxa weeye gobolada ugu dadka badan weeye oo gobolada waxa weeye ugu xajmiga weyn laakiin waxa ku nool bulsho waxa weeye aan u diyaarsanayn waxa weeye inay horumar sameeyso ama bulsho waxa weeye u badan waxa weeye dad wax ma garato oo waxa weeye baadiyaha iyo waxa weeye qorfaha iska joogta marka dadkii waxa weeye wax fahansanaana ee waxa weeye wax u tilmaamayna marka waxa weeye hortaniyo waxa ugu daran qofka waxa weeye in siyaasad ahaan waxa weeye loo eeg
bacda berigii gumaysigu waxa weeye waa afrikaanka u yimid oo laba qaab u gumaysay waxa weeye mid horta adduunyada wax la isu gumaystaa si xoogaa iyo waxa weeye magaranaysa si maskaxiyana la isu gumaystaa ninka xoogga kugu gumaysta waxa laga yaabaa inuu waxa weeye kaa kaco aad maalin iska kiciso laakiin waxa ugu daran ma taqaanaa ninka maskaxiyan kuu gumaysta anigu waxaan qabaa in maskaxiyan laynoo gumaysto oo waxa weeye siyaasiyiinteena maskaxiyan loo haysto waata waxa weeye meel walba waxa weeye ganacsi waxa weeye inoo ahaa ganacsadayaashiini baa waxa weeye lala dagaalamay dhaqaalihiini baa lala dagaalamay salaadiinteeni baa lala dagaalamay waxa weeye bulshadeeni baa lala dagaalamay deegaankeeni baa imkana lala dagaalamaya waxaa laynoo diidan yahay inaynu noolaano haddaba garata laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu fahano dadka cadowga aynoo ah inay yihiin dadka inagu ku siga saarnay ee shada toole waxa weeye u kambeyn garaynaynay ee aynu u footayna wey taa waxa weye ha la ogaado marka odayaasha kalaan siina waxaan leeyahay cadowgeenu ma aha dhulbaahante cadowgeenuna ma aha habar yuunis iyo jarxajis aamuuse bixiya nidaamkiisa kuwa diidan inaynu horumar samayno deegaankeena horumaro waa kuwa wey marka waxa weye odayaashana hadalka sii waa sax weeyaan ay taargaraynayaan halka ay bahashu u dhimatay sheekha yar baan idinka sheekaynayaa maalintii dhaweytay dagaalka laascaanood uu dhacay laascaanood uu dagaalku ka dhacay wuxuu ka dhacay in lainaad ito oo uu soo maro saadiq john ninka la yidhaha saadiq jok saadiq john ninka la yidhaha layidhi hala soo mariyo booliiska aysan jiray taliya aha waa kii guursaday inanta ina ismaaciil cumar geyle kadib muuse iyo xasan sheekh maxamuud iyo ninka la yidhahdo ismaaciil cumar geele waxay qorsheeyeen qaad kasta oo soomaaliya iyo jabuuti iyo somalilan ba yimaado in etoobiya inta laga raro kenya lasoo qaato ninkaasina uu uga noqdo waxa la yidhaahdo afhayeenka ama si abaanduule hadde meeshaa sistamka ama gudoomiye hadde ganacsigaasoo dhan waxa dhacay magaaladii ugu horreysay kacday waxay laascaanood ina jabuutaabi baa wuxuu yihi warariyow soddon cisha qaadku yimaado shan iyo toban cishana anigaale shan iyo toban cishana waxaale nin garxaji soo habar yoonisa nin kaloo ista la yidhaahdo muuse biixi oo sacad muuse abaa la doonayay booska ina jabuutaawi in la geliyo uu ka dagaalama dagaalkaasi wuxuu ku dhacay oo uu wixii kastaabaha soo riixan laakiin tii sababta u noqotay waxay ahayd arrintii ina jabuutaawi maanta habar jecada reer burco iyo garxajiska iyo habar yoonista iyo garxajiska reer burco waxaanay weli isla fahmin shalay tole waxaa la sameeyey niman dhallinyaro ah oo qaadka magaalada burca keena oo diyaaradii iman jirtay laga heli jiray bishii maalintii waxaa laga helaa 7,000 oo dollar ba magaalada burca soo geli jirtay qaab cashuura qaab xashiish qaada qaab xamaala qaab kala qaybin iyo qaab shaxaadaba 7,000 oo dollar ba eribootka magaalada burca kasoo geli jiray eribootkii magaalada burco bishii marka lagu dhufto 7 lacag gaadhaysa 220 ayaa iman jiray marka laysku dhufto 200,000 oo dollar ba isku celcelis iman jiray bishii soo geli jiray magaalada burco iyo gobolka togdheerba kadib waxaa la arkay in ay soo kacayso loo baahan yahay in la daba mariyo dabeetana niman dhallinyaro ahoo qaadlayaalaba waxaa la yidhi waxaad samaysaan buuq yaro sameeya waxaad tidhahaan diyaaraddu iman mayso lacag baa loo diray sistamkii bay sameeyeen waxaa ka dhex qarxi gaadhay in sayladda burcana qolada habar yoonisee joogtaa ay tidhaahdo neef aanaan anagu wadin ama aanaan ka mas-uul yihiin kama soo degi karo ama dhulbahanta ha ka yimaadaa ma ogaadeen ha ka yimaadaa macaynkaaso labadaa baylo dhexdooda dagaalku uu ka dhaco kadib beeshina way hadashay habar yoonis tii habar jeclana way hadashay waxaa la yidhi waa arrinka dhalinyarta annagaa qabanayna gacan kalaa ku jirtay may ahayn mid aanu ku fakarnay meeshan dhuljiif kama bilaabin dalka dowlad buu leeyahay waa sistamka no waa isku laynaysaan saan la iskugu leyin berber aan u raraynaaba waayo su-aal halkaas su-aal baan kaa weydiinayaa yacnii nimanka qaadwalayaasha ah reer burco cid walbaley diyaaraddu magaaladoodii bay keenaysa airbootka gaadhiga intuu kaga qaado suuqa geeni imankana qaadka wuxuu ka imanayaabaldeeda berberaa diyaaraddii la geeyey berberaa 7,000 doolarna ku dhacdaa baabuurtana berberasheekh airbootka sheekh mise berberaa eeg qaadwalayaashi waxay ku diyaar garoowayaan airbootka berbera habeenkii qaar baa seexanaya kastamada ugu waaweyn waxay noqonaysaa iyo cashuuraha lagu wada bixinaya waa deegaan aan magaalada burca ahayn ama gobolka togdheer ahayn lacagtii xashiishka lacagtii cashuurta ahayd 200 ahayd iyo wadamarintii iyo shidaalkii oo dhani wuxuu ku dhacayaa magaalada la yidhaha berbera reer burco waxay weli isla fahmi laayihiin oo isla garan laayihiin wariya eriboodkoodii isagoo xidhay oo siiladoodii lagu cashuurayo neefka xoolaha ahee ka yimaada safir area iyo kay ka yimaada waxaan ku yihi halka ugu dambaysay heegaale iyo bahashii ka yimaada iyoka ka yimaada meesha la yidhaha beled weyn iyoka ka yimaada ee maanta la iibsanayo xoolo kale iibsigii baa socda waynu ognahay ma waxaa cashuurtooda qaadanaysa waxaan ahayn wixii la odhan jiray saalada dee iyo digada
مويان يا دابا دابا يا دابا دقد يا شنكون يا لحكون تضبك وحنا عاصم نقول يا مويان وعشيش كي يروح البلد قلت يوم قال دي ده وحول اللي بقى يعني يقول بس من دلالة لا يا دقف في رضا بقى يستاء مويان يا كي أرجع راعي هاي أرجع فول يا أنا هين ورحت أشتد على جماعته وحلا مرينا يا مقالة دي برعود يا قبل كي توكلر وحلا مرينا يا يسوع ده قاله يسوع هل كامريو إنه ليش يسوع هل كامريو إما كنا يربى هيستاء يعني ما شاء الله سؤال كلام كويدين يا مقالة حسيدي قبل دي بريد وذا أنا قلت كي وحن سعر كي شن بقول عنن أو بس كي ودي كذي بس كي السلامة يلا يا نادي وكل جد بتشري ديلا جرو ولا أنت كي ما دان ده أبسلت بتبعد إيه السلامة إيه ده هو بدنا tan nin misal lixdan nin baan la kulmay oo shaqooyin ka tagay taaga dagaalka la saanad ku dhacay daraadi wadadii waa xiratay garaacsigi ee suuqa ku taro wariyow dadku wardadku waa isku wadadku waa isku inaa wariyey rakad waa soo dhigaya xaj suuldan waa soo dhigaya rakad waragi gowdada wajay waa isku noolahay eeg waxaynu nahay dad bilaadana dawladda aan ixtiraaf lahayn baynu ahayn ummadu ashuurteeda wax lagu soo culin jiray la keenay jiray ummadu iyada ay isu sameen jirtay ganacsiga wadada dheer ee laas aanood ka baxda ilaa iyo boosaaso tagta waxba ay naga soo gali jiray iyaga kuwan kale imka dagaalka la dhex dhigay ee iyaga laftigoodu aan fahansanayn waxa loo dagaalamay iyo waxa la isu laayay iyo meel ay u socotaba iyagana taahirgeysay iyo barbari baa u furnayd oo xunba dadku markay isdhex galaan waxba ka dhex dhasha war laba saacadood oo la isku dhufta wax ka dhex dhashaan war gobolkii gobolladii bariga oo dhan baa la xiray waxa la geeyaa oo qul ee meesha mara waa dawooyin dhacay oo dhig joojina ay diina isbiirta iyo khamri wax kale oo meesha la geeyaa ma jirtan iyo rasaas iyo waxoogaa debriis soo dhacay oo rool ilaahdo halka ku geeyay keenna hadla ee aqliga leh ee ama gobolnimo u damqada ama reer ahaan u damqada ama islaamnimo iyo diinnimo u damqada waxa loo oranayaa waxa tahay heego waxa tahay faqash waxa tahay nin ka soo horjeeda gacaanka ka dheereysa xaaladahaas horta layna marinaya war dad waxba bedela ha war dhalinyarta su'aal kale imika waxa uu leenay baarlamaan waxaan doonanay guurti waxa uu leenay ganacsato waxa uu leenay wasiirro dawladdeenu ku jirnaa dadkeena dawladdeenu ugu jiraan inagu soo noqonba isadoo ka sanad dawladda inagu jiray waxaan inuu ku qabnay ku ilaashanayna maalintii qoriya iyo rasaasta inoo keenan u qaadanayna inagoo reer miin noqonay aan waxba baran deegaamadeena dambeeyaan tuulo waliba wasaad kaga timibay tahay tuulo daar laga dhisay ma jiro waxaan anigu ogeeyay rag halka ka qaylinay magaalooyinka degan yihiin hooyooyinku markay uureystaan isku dhintaan marka dhalinyar ahaan iyo community ahaan uma dhisnin dawlad ahaan uma dhisnin siyaasiyiinteena ma dhisna wani anigu waan fahmay waxa sunu xasiya way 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 midban ku fahansiinaya horta eeg dadka ima kama taqaana waxa jira xaaladaha ugu badan ee in haysa horta waxa weeye horta niyo keenay inuu dooranay xil dhibaanka marka hore kuma doorano xul madaxweynaha xul kuma doorano xal bayn ku doornay qabiil wax leer leeyahay miyad garanaysa maanta nin xil dhibaana oo ka soo baxay gobolada bariga ama ceergaaba ha noqoto ama la saanad ha noqoto ama burcaha ha noqoto ama waxaan ku wuri aynaba ha noqoto oo dub ugu soo noqday deegaanka uu ku nool yahay maalinta uu guuro ee la doorto uu xildhiba noqdo ee uu golaha iska xadiriye la dhaariyo buu guriga ka iibsanaya halka fooqa ka dhisanaya bartaasuu degaya baahida wuxuu la qaybsanayaa dadka degan Hargeysa dub ugu soo jeesan maya meeshii dadkii isku xiri lahaa qofka siyaasiga ah iyo shacabkii uu ka yimiba inaga dhex maqan kadib xal ay naga faa'iideystay in naga dhigo dad la xisaabtaro oo leenahay marka aan ka soo noqoto gobolka Togdheer iska da abar jiclaab aad soo noqoto abar jiclaab Muusa Bakar baa abar jiclaab soo ma leenahay dadkan dad la xisaabtama oo warninkaaga aan dooranay maxaad nagu soo kordhisay nagu soo celis dad baynu leenahay maye dad baynu leenahay maalinta dani soo gasho la soo diro oo lagu raaxo lacagtan qaada hebel iyo hebel baa ugu af dheere lacagta u kala dhiiba rasaasta iyo caynka halka ka qaata habeenka madu waqtiga sala kala qaadanaya waxa gashaa reerka urur suga la yiraahdo Cumar soo garan maysaan waa reer dhig kulul waa reer aan waxa ku xabada aad u ridi yaqaana reerka hubka u dhiiba xabada ciirka ha u tuuraan qof un bay iskaga dhici kadibna dagaal baa yimaada dagaalkaasi markuu yimaado waxa la xalliyaa 5 bilood 6 bilood guurtidi hadday noqotay hadday baarlamaanka noqotay hadday xukuumadda noqotay inta inoogu jirtaa kama hadlaan culimadu kama hadasho war meeshan waxa ka socda waxaynu noqonay dad dhiig miirato ay dhiigoodi miiranayso aan isdareemaynin oo aan damqanaynin tii berigii hore hal iska keen cunaba war diyaaradaha giba xidhan
war waxa xiran airport-dadii ba xiran warsiiladaadi ba xiran war hudheeladaadi iyo sistamadii wax kaaga soo yara bixi jireen inaan ka meesha yimaada xitaa uu ka shaqeynayo ba xiran war waxa xiran beeyadii inaan kiiray beeyada ay ka soo bilaabay 25 cm ee aslimeed miidi loodan jiray 25 cm buu ka soo bilaaba wuxuu gaarsiiyay 7 dollar buu gaarsiiyay kiiloga fooxa sidoo u joogay baa lagu sheer loo dhiibo deegaan Muuse Biixi weyn uu sheerka soo galay in waxnu bahasho di kale aan ahay deegaan xamar buu carar meeye ilma inna deera meeye iyaga dhexdoodi baa la soo kala dhex dhigo hantidoodi baa caawa dhalkii iyo sida la isku haystay ilaahay ayaa ku keenaya 15 sano waxa la bariyo dahab shiil bari meesha la yiraahdo sibirka oo la war 7 kulan inaan baa ka shaqeyn karay aan wada ka furfur may hadii aan anagu aanan waxba kula hayn deegaanku waxba si sameyn karimaysa war meeshan waxa ka socda ummadii gaababa wadankii haysato qabsatay oo doonaysa kaliya inay noolaato ummadan reer miyiga ee aan waxba baran aan sms kala hayn ee hooyada umulaysa foosha inta la soo siday wado xumad u haysato ay ku dhimanayso jidka ilmahan yar ee maanta isagoo 16 jir 14 jir qoriga loo dhiibay arbaadheega aan u ridi karaynin ee iska dhimanaya wax laalaya wuxuu ku dhintaba aan la garanaynin iyo waxaan ku uri odaygan 70 jirka ah sidoo weysaysanayay aan xitaa alxamdulillaahi aqoon meel xitaa masaajid aan u dhisay masaajidada la isku soo galayo war dadkan reer miyiga in la baraarujiya loo baahan yahay oo laga dhigo xabadan oo la yiraahdo wardantaadu waxay ku jirtaa kan kugu xiga ee walaalkaaya wuxuu doonahaa aaminsanaado wax qabiil la yiraahdo la akhriyaa ma jirta waxa jira wax la yiraahdo wada noolaashiyo waxaan u baaqayaa beesha iyo beesha ee garxajis war dad walaala abaatiin oo hal cadow baa leedihiin halka cadow ee aan leedihiin maanta adduunka gudihiisa jooga waxa weeye waa juudaan leh iyo xukuumadiisa maanta jirta dhiigiinu iyo dhiigayagu waa kala xaaran dad islaamabayna war joojiya xaaladahan meesha ka socda ninkaa sidii aynu ugu midoobi lahayn cod ugaga qaadi lahayn meesha qof dambe si aanu inooga dhiman cid dambe iskugu keen dhiman aynaan usii kala fogaan cuqdad laynoo kala dhex dhigin war ilmaadi rayalow ninkaayaynaan u badine joojiya baan laya dagaalka dagaalka joojiya baa la yareer Ciisaaq Samaroon iyo niman kale ee Ciisana waxa leeyahay war walaal idigu wada idinkuna ka baxa ninkan way isdhaafinayaa Soomaaliland tii aynu ahayn baynu dib ugu soo noqonnaa idinkuna nasuulinta ka soo noqonnaa islaamay maray dad badan oo walaalayno oo arkaya hub lama ogole dib u noqdo dib u celiyay ayaa la yiri dalka maadaa madaxweyne ka ila Cabdi Watalo may soo askarimay tahay iyagii hubkoodii ba soo daa maxad u celisa soo daa ujeeda laga leeyay waa kuwii soo galay iyaga hubaysan inay kaahin wadidi kariyeen wallaahi inay dilaan baa loogu talagalay maxamed kaahin oo dowladda ugu talagashay oo hotel loo dejiyey dhexdooda oo xabadii lagu bilaabay sabad garan waa kii inay jibuutaawi afkiisa ay ka lahaa maxamed kaahin anaa badbaadiyey dowladda aad bay ugu xanaaqday goobta inuu ku dhintay la doonayay xalay tada quyen nin araba la dooniyay in madax laga toogto la yiraahdo habar Yunus badishay garxaj isbadalay fanax telefoon baa lagula hadlay waxa la rag baa halkaas ku leeyahay kala dhexgal orodo tago tanna asmahay uu fahmi chuqba umaran ba halkii uu mudhaafin ma tuu tagay maanta ma ku tagayna markuu kala dhexgal waa tii rasaas lagu bilaabay sabay darkin waliba rasaasta lagu bilaabay ayaa bilaabay taqaana ciidanka wati waa bilaabay qaar ku dhex jiray oo amar diida ku sameeyay waxaasoo dhawaa loogi waa fil laga tambeeyo askariga sarkaalka ciidanka la socda madaxtooyada toos uga amar qaata laakiin faysahan waxa la leeyahay waxa ku xukuma taliyahan ku xukuma taliyahan kuwa ayaa ku xukuma mana xukuma taliya la socdo madaxtooyada toos looga xukuma askariga qoriga sitee daba socda taliyaha wuxuu doonayaa Muuse Biixi inuu meel walba la ku yeesho haddii business noqoto haddii ganacsi noqoto haddii noqoto xitaa askariga mushaharka maanta qaadan yahay xitaa wuu soo jeestay inuu xabaasta xitaa uu ku aamin waayo ha ya atar joolisan dhaqaale waa lagaala dagaalamaya habar jolay iminkana tolka garxaj xabar Yunus oo ku agdegan ayaa madaxa lagu geliyo lagu suray toos lagu suray rag galbeed baa ku suray rag galbeed waxa leedahay gabadheena waxaan dad lagu shaqaysanay la doonayay la baabiyo sida caadiga ah deesoniga kulay maaha diyaaradii burxay imanaysay ee naga soo gelaysay $200,000 bil walba ee maalin walba $900,000 laga qaadiyey diyaarada imanaysay Ashuura ee dalka gobolka burxay soo gelaysay ama gobolka Togdheer soo gelaysay ee dadii soo tan loo raray saaxil
إلى ليه هو سكول لين صار هبر هبر شو هو سكول لين ها مركز سوتر محيطه تردق على marka dadkan meesha degan maxawayaan ba dadkan meesha joogiyo dadkan golaha deegaanka iyo dadkan bana saabada iyo dadkan ciidamada iyo jananadan iyo booliisada waxaan maxay yiin marka ma waxaan hor maskaxda laga qabsan waxaan hor maskaxda laga qabsan xiray wariya meeshan leeyahay waa la isku xulay war ma haysan sida suldan ha leho waxa uu waxaan isugu saaxiibkay aan isku tagsilay lahayn maxamed jibtaawi laa marka joon wadin la saanada iyo kulbi xijir macalin dhahan تبي تروح كوكيل تشني توتال رجع مساكين هاي إنه دلك عادو تشعل وراء ده سلام